Soomaaliya guul qaran iyo qaya lagu gaadhay rubuqanigi halkudhiga sanadkan looga dhigay xuska 18 May ee maalinta qarannimada Soomaaliland oo inaga xiga maalinta beriyo kadi ayaa diyaar garowgeeda si weyn looga dareemaya gudaha magaalada Boorama iyadoo arkay sameeradaha ganacsiga magaalada oo ka dulbabanaya calanka astaanta waa Soomaaliland iyo sidoo kale halbuuliyasha wadanka magaalada Boorama lagu xadhay astaanta calanka Soomaaliland marka aad soo gasho suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama waxay indhaha way qabanayaan sida weyna shacabka reer awdal ugu diyaar garoobay uskaasi wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka awdal ayaa noqotay wasaaraddu ugu horeysay sida weyn ugu diyaar garoobaysa xuska 18 May sanad guureedii 20aad ee qarannimada Soomaaliland iyadoo mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka awdal ee dugsiyada kala duwan ee gobolka ku yaala ay u qaybiyeen agab ay kaga qayb qaadan doonaan xuska maalintaasi 18 May professor Cheikh Ismaan Ciye oo ah hogaamiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka awdal ayaa wuxuu sharaxaad dheeraad ka bixinayaa sida weyn ay ugu diyaar garoobayaan xuska 18 May sanad guureed 20aad ee qarannimada Soomaaliland waxaanu yiri waxaan hambalyeynayaa marka hore dhamaan umada reer Soomaaliland xuska maalinta qarannimada 18 May ay nagu soo aadan ayaan ku hambalyeynayaa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo akalon hambalyeynayaa dhamaan baahda waxbarashada meel kasto ay joogto maadaama aanahay kamid ay baahda waxbarashada dhamaan baahda waxbarashada ee Soomaaliland waxaan ku hambalyeynayaa inuu Ilaahay na gaarsiiyo inaan maalinta labada cashay naga hadhay diinmeeda sanadka sanadkeena Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo cimri dharar waxaanu maanta anagu u diyaar galoobayna hadduu Ilaahay raaxdo oon jecelnahay inaan si weyn uga qayb qaadano xuska maalinta 18 May ka wasaarada ahaan ama baahda waxbarashada anagoo ah oo isku duuban ama waxbarashada sare ahaato ama waxbarashada dhexe iyo heenan maxaa waxbarashada xagga jaamacadaha dhamaanteeba waxaan u diyaar galownay si aan uga qayb qaadan lahayn maalintaas insha Allah sad halkan ku arkaysaanba waxaan ku jirnaa diyaar garowgii aanu ka muujin lahayn maalinta qarannimada Soomaaliland waxaan halkan fariin ka gaarsiinayaa maamulayaasha oo waliba isku ognaa iyo dhamaan ardayda ka qayb qaadanaysa maalinta xuska 18 May waxa la bedelay halkii hore ama khayriyadii waxa maanta la tagay hadduu Ilaahay raado garoonka Haaji Daair Stadium marka inagu hadaynu nahay baahdi waxbarashada waxaynu isugu imaneynaa wasaaradda horteeda dabeytaha halkan aynu kooda dhaqaaqaynaa si inaga loo arko cududeena iyo qaabka aynu habaysanahay ee ka qayb qaadashada maalinta 18 May waxaanu maanta leen wada gaarsiiyay dhamaan boorashaad kaga qayb qaadan lahaydeen baahda ina waxbarashada ee Dean May annagoona u eegin dugsigii dawliga iyo kii gaarkaaba annaga ka waxbarashahan si guud aan uga wada qayb qaadan hadaanu nahay baaxda waxbarashada waxaan leeyahay aad baan igu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee ugu diyaar galowdeen anaga gudoomiye waxbarashada ku hadlaya afkiina waxaan leeyahay inaan waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay si fudud nagu gaarsiiyo Maxamed Xasan Maashid Bere Television Caalamiga Somali Channel magaalada Boorama